baahida dadku inay wax loo qabtay rabaan dadku in wax loo qabtay rabaan ummadda yani maxaa la yidhaha waddanka shaqa kama jirto waddanka maxaa tidhaahaa is-aaminaadu kama jirto waddanka kama jirto maxaa la yidhaahaa yani nin kastoo soo baxa waxaa loo malaynayaa inuu isagu danaysanayo hadda ko maxaa la yidhaahaa yani ummaddii waxaa ku batay maaragtay danaystaa ku bata danayste nin wadaniya madaxweyne wadaniya oo ummaddiisa u shaqaynaya ilaahay hanoo sahlaan lena ونونك قاعد ونا شغفي على نويل إلى نو سير شافي أو قبل كلمة waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka horumar fiican wiligayga intaan soo dhashtay Soomaali ma arkin ayadoo nabad ah laakiin sanadkan iyo wixii ka dambeeyo insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa madaxweyne oo noo qabto wadankeena oo wax horumar inagu gaarsiiya sida ardada qaar hadda dhibaataysan yihiin ay rabaan scholarship waxbarasho ah iyo shaqooyin loo abuuro wallaahi horta doorashada aad ugu faraxsanahay maxaan ku iraadaayay anagana waxa dan noo ah ninkii dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena u roon marka waxa rajaynayaa in uu soo baxo nin wanaagsan oo ardayda u roon maxaan ku iraadaayay bulshada u roon dhan walba u roon أنا waxaan rabaa codka shacabka inaan noqdo shacabku waxay tabayaan inay jirto la xisaabtan la'aan waxay tabayaan inuu jiro musuqmaasuq baahsan waxay tabayaan inaysan jirin qof afkooda ku hadasha أنا waxaan rabaa haddii Ilaahay ii qadaro inaan noqdo ruuxii ku hadli lahaa codka shacabka soo gudbin lahaa dareenka shacabka ka shaqayn lahaa shaqada dhabta ah ee loogu talagalay qofka xildhibaanka ah oo ah la xisaabtanka xukuumadda markaas jirta oo hadda ay fududeyaan baan weydiinayay waxay ahayd in la abuuro guddiga xalinta khilaafaadka qaybta kale ee labaad isha labaad ee ka imaanayso waxa weeye qaaramaadka annaga iyo guddiga kale ee doorashooyinka hirgelinta dowlad goboleedyada inaan isu nimaadno aan milicsanno wixii noo qabsoomay wixii aan noo qabsoomin caqabadihii naga hor yimid iyo waqtiga ay u baahan tahay in caqabadahaas inta laga gudbo lagu xaqiijiyo dhamaystirka howlaha dhiman إلهي وقامتك. بجد أنا كذي بلايو. إلا يا هذيك